balardoo suuqa taga qish iyo waliba soomaalida meherad waxaa u noqotay qish iyo wax istabamarin iyo musuqmaasuq iyo rishuur. Qiso kaleoo nin iminka somtel shirkaddan somtelka ah guddoomiye ka ah waa nin liibiyaan ah, waddanka liibiya u dhashay, carabe weeye. Muddo bil ka hor ama ka yar ayaan xafiiskiisa hawl baan danban ka lahaa, ayaan xafiiskiisa ku booqday shirkaddan danka lahaa, waanu sheekaysannay. Wuxuu iga warramay markaa qaabku ku yimid Somaliland iyo maadaama markii ugu horreysay tahay, wuxuu markii aan shirkadda maqlay inay doonayso maamule ay doonayso ayaan imid Hargeysaan imid. Kadibna markii aan damcay inaan u saxeexo heshiiskii ayaan ku yidhi hooyaday baan la tashanayaa iyarasuga, anoo bartii fadhiyaan hooyaday ka dhacay buu oo Liibiya joogta. Maadaama dadku waxay ka haystaan caalamku hadday magaca Soomaaliba maqlaanba meel oloshay oo baaba'day oo qarax ka dhacayo, waxa weeyaan nicmadan amniga aynu haysanno dad badi ma oga waxa qariyay waxa Muqdisho ka dhacaya. Kadibna waxay tihi meeshan sideed isugu aaminaysaa? Wuxuu ku yidhi su'aal laba su'aalood bay weydiisay, waxay ku tidhi dadku ma tukadaan masaajidada ka waran iyo dumarkoodu ma xijaaban yihiin? Waxaan ku yidhi sakadaad ka laabata oo masaajid baa ku yaalla, dumarkooduna ilaa ilmaha yaree inanta yaree toddoba jirkaaba xijaaban, haddaba waxay ku khasaari may sidee u saxeex. Intaas waa intuu inagu ammaanay. Laakiin wuxuu ku yidhi dhowr bilood intaanu joogin baan waxaan ogaaday shacabkiinani rishwada xalaal bay u yaqaanaan buu yidhi. Rishwada waa laaluushka. Wuxuu yidhi laaluushku agtiina wuxuu culimaatiina maxaa dadka ugala hadli wadeen laaluushka? Anigaaba ku baraarugay, waayo weligay laaluushka muxaadaro kama gelin. Wuxuu yidhi si kheyra dabiiciya weligay intaan caalam marayay aanan arag ayaa laaluushka u isticmaashaan buu yidhi. Dabiica tacal, shaarica, xafiisyada, meel kasto aad tagto inagu shaxaad baynu u bixinay, shaxaad ayaynu u bixinay. Marka akhlaaqda liidata islaamkii ka hor imanaysaa ee qiyamkii qofku aanu ilaalinaynin waxay ka mid tahay asbaabta ku keenaysa dib u dhaca ayaa waxa weeye ka mid tahay runtii. Markaa mawduucu ballaaran yahay, sidaan ballan qaaday in 8 daqiiqo inaan ku soo gunaanado. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa mu'asasatul karam mawduucani wuxuu u baahan yahay in qiyaadaadka la istihdaafo, inaad qiyaadaadka ama dadka madaxda ama dhaqan madaxa ku noqdaan ama ha ku noqdaan diin madaxa ku noqdaan ama siyaasad ha ku noqdaane, dadka inaad meelahay joogaan ama hoolasha masaajidada qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay kuba soo tukanayn, inaad waxa weeye kuwa hadaf ka dhigataan oo lagala hadlo mawduucan iyo mawaadiic la midka si intan ka faahfaahsanna looga hadlo. لكن انت صايا وقت وسامحي. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.